madaxweynaha Soomaaliland oo wali ku guda jira safarkiisii shaqo ee gobollada galbeedka ayaa waxa uu kormeeray mashaariic horumarneed oo ka socday inta u dhaxaysa degmooyinka Arabsi iyo Alaybaday meelaha uu soo indheeyay madaxweynuhu waxa ka mid ahaa cisbitaal laga bineeyay deegaanka xirinta waxaana halkaas ku soo dhaweeyay oo ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan waa soo dhaweeyayna madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftiga uu hoggaaminayo mudane madaxweyne mar koobaad iyo mar labaad baan ku soo dhaweeyayna bulshada deegaanka xilintuna aad iyo aad bay ku soo dhaweeyayna aniga codkoodii ku hadlaya goobtan aynu taaganayno hadda kugu soo dhaweeyayna waa dhaqtarka qodaalka waxa iska kaashaday bulshada deegaanka xilinta iyo qurba joogta maanta waa maalin si gaar ah aan u xusi doono haddii aynu nahay reer xirmeed gaar ahaan guud ahaan reer Alaybaday waxaynu soo dhaweeyayna madaxweynaheena aynu jecelayn mudane Muuse Biixi Cabdi maanta dalku wuxuu marayaa meel qofkii caqligiina garan karo kii liitee waxa la yidhaahdaa dhoohanina loo sheegi maayo waxaan leeyahay Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato xisbigeena guusha keenay 14 sano uu hayay ee mashaariicda la fuliyay ee dalkan laga fuliyay aan hadday dawlad kale jirteen laga fuliyay 10 sanadoodna ha noolaado kulmiye ha noolaado gudoomiye ku xigeenka koobad ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiye mudane Cabdiciis Maxamed Samaalo halkaas ka hadlay ayaa hadaladiisi waxa ka mid ahaa waxaanu joognaa degmada Alaybaday waxaanu joognaa gobolka Gabiley oo wacdal muujiyay oo aad ka mid tihiin alxamdulillaahi rabbil caalamiin soo dhaweyntii madaxweynaha gobolka lagu soo dhaweeyay oo weli socota ayaanu ka dabaalan lahay waanu ku faraxsanahay saad madaxweynihiina u jeceshihiin saad u soo dhaweysaan xisbiga kulmiya fariin gobolka Gabiley wuxuu u diray dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu fariin u diray cadowga Soomaaliland wuxuu gobolka Gabiley cadeeyay Soomaaliland inay jirayso oo halgankii daboobay ee hirgalay aanu dib u noqonayn oo aanay halgankaasi aan cid waxyeeli karaysaa jirin fariintaasu Soomaaliland oo dhan laga diray goboladii uu dalku marayay ayaa gobolka Gabiley oo goobihii maanta ugu dambeeyay madaxweynuhu marayay uu ahaa ilaa shalay iyo usbuucanba fariintaasu gobolkaasi diray fariintaasu gobolkeenu diray waxaynu diray inay dadku madaxweyne Muuse u codeynayaan fariin wuxuu gobolkani diray inuu 99% xisbiga kulmiye yahay madaxweyne Muusena uu cadeynayo madaxweynaha Soomaaliland ayaa dadka deegaanka ku bogaadiyay waxqabadka ay sameeyeen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa inaad maanta beerahiinni oo dhan u dayacdeen oo xoolihii iyo hawsha qabsan lahayd rag iyo dumar aad soo dhaweyntiyada dabaysha iyo cadeeda wadada isu taagteen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa waxa kale oo ku hambaryeelaynaa hawshan aad qabsateen ee dadaasheen dee qodaal kuu badaya hadduu qodaalka isu taga miyaa caawinaya ilaahay qaar way waana waajib dawladda inay wax ku lahaato waa waajib inay dawladda wax ku lahaato cid kasta oo wax qabata dawladdu waxbay u dartaa marka mar haddaad dadaasheen taasina waa waajib guud xagga dalka wixii hawl ka jira waa khayr adduunyada dhulaya dhibaato waa jirtaa aroor baa la kahaa waa la kalahaa hawl baa la xalilaa ta qarankuna waa dhibaatooyinkii gobollada iyada kule inoo isu tegey markaa marabay muuqaal weynaataa insha allaahu horumar iyo barwaaqo ayaan ku jiraa waananu sii wadi doonaa geesta kale madaxweynaha Soomaaliland ayaa soo kormeeray dhismaha waddada isku xidheysa Alaybaday iyo degmada Arabsiyo waxaana halkaasi ka hadlay karan warramay mashruucan iyo halka uu marayo maareeyaha hay'adda waddooyinka mudane madaxweyne waxay ka mid tahay mashruucan maanta nagu soo kormeertay adigoo ku socda degmada Alaybaday wuxuu ka mid yahay mashaariicda waddooyinka fulay intaad joogtay khaasatan sanadadii ugu dambeeyay mashruucan wuxuu gaaraa muxuu ahaa dhisanaysa hanamba dhererkiisu waxa weeyaan 10 km waxa dhiman carakaawada kaliya 5 km 5 km waxa rajaynaynaa insha Allah ta'ala bisha soo socota inay isa soo taabataan baahay 5 km aan soo khalisno meelo yaro lagu noqonayo way jirtaa oo kulli muddu mashruuc soo socday Axmed Saki Daahir Xasan warbaahinta qaranka Alaybaday